halkan baaq ugu diraya shirkadaha adeegyada bixiya gaar ahaan Beko Blue Sky iyo Muqdisho dadka dhistay wadooyinka si socodradan ku dhistay waxaan rabnaa waqtigeeda la jooga maanta inay ka baxaano intii goor tahay oo aanan gelinin baldoosar waxaan halkan baaq ugu diraya shirkadaha adeegyada bixiya gaar ahaan kuwa korontada gaar ahaan Beko Blue Sky iyo Muqdisho waxaan rabaa inaan faro in ay kala baxaano baalooyinkooda oo caqabadaha ku ah in loo sameeyo wadooyinka hadda shaqada ka socoto marsibiyeediyo kuwaasoo soo galay meelaha laga sameeyo marsibiyeediyada qaarkoodun baa ay laamiga dhexdiisaba ay ka samaysan yihiin taasoo ah nasiib darre yacni waxaan rabaa inaan waqti kooban u qabanno oo ay maxaa la dhahaa ii sheeg baalooyinkooda kala baxaano haddii waqtigaas kooban ay kala bixi waayaanna runtii waxaan ku qasbanan doonnaa inaan tilaabo qaadno insha allahu tacaala waxaan kaloon rabaa inaan farin u diro dadweynaha soo galay wadooyinka dhismaha uu ka socdo sida sharci darrada ku soo galay inaysan suurtagal ahayn in laga indha laabto waxaan qaadi doonaa tilaabo waxaan u baaqaynaa iyaguna in si dhaqso ah maalmo gudahood ay maxaa la dhahaa ishee kaga wareegaan haddii ahaan lahayd dhismooyinka waaweyn ee ku yaala wadooyinka dhexdooda oo jeedkii ay ka taagan yihiin oo hadda laga shaqeyn la'yahay haddii ahaan lahayd jaranjarooyinka iyo waxyaabaha laga samaystay wadooyinka hortooda ama goobaha ganacsiga in laga saaro dantii guud ayaa maanta ka shaqaynaynaa marka dan gaar ah in loo caqirnaado oo ay shaqadaas u istaagnaato wax la aqbali kara ma aha marka dadka dhistay wadooyinka si socodradan ku dhistay waxaan rabnaa waqtigeeda la joogaa maanta inay ka baxaano intii goor tahay oo aanan gelinin baldoosar haddii ay ka bixi waayaan waxaan ku qasbanaanaynaa inaan baldoosar gelinno sharciga aan waafajino insha allahu tacaala